muqaalku waxuu ku bilaabmayaa soo bandhigista World Dance Champion tartanka qofka ciyaarka ee dunida. Tabiyaha barnaamijkaasi waxa uu iclaamiyay in guuleystayaasha tartankani ay yihiin India. Kadib muqaalku waxa uu wareegayaa dagaalyahan ku dagaalama fagaarooyinka wadada. Waqtigaasi dagaalyahankani waxa uu ku soo qaatay lacag badan si uu dagaalkani ugu guuldareysto. Markasta oo si xun ninkani loo jirdilo, waa markasta ay lacagtiisu badanayso. Dagaalyahankii kale ee kasoo horjeeday ayaa waxa uu ku dhawaaqay in adigu iyo aabbahaaba aad tihiin kuwa tuuga ah. Maqlida arrinkaasi, ninkaasi aad buu uga carooday, waxa uuna ka awood badnaaday cadowgiisa. Who is this man? Waa kuma ninkani? Marka aabihii lagu tilmaamay inuu tuug yahay ka carooday. Wajilaaga muuqaalkeena maanta ugu muhiimsan waxaa lan lagu magacaabaa Charlie. Waxa uuna u aaman yahay inuu ka argoto nin lagu magacaabo Charan Grover. Ninkaasi waa mulkiile caan ah, waana shirkadaha ilaaliya dhaymanka ee lagu magacaabo Shalimar. Kadib Charlie oo qolkiisa jooga TV-ga, waxaa laga shaaciyay in lagu qabanayo World Dance Champion sanadkani Dubai. Weliba sanadkani waa uu ka duwan yahay sanadadii hore. Mulkiilaha shirkada Shalimar ayaa waxa uu sheegay inuu halkaasi keeni doono mid ka mid ah dheemanada dunida ugu qaalisan. Waxa uuna sheegay in tartankaasi uu ku abaalmarin doono kooxdii ku guuleysata abaalmarin dahab ah. Koobkaasi wada dahabka ka samaysan waxaa lagu xardhayaa saddex dheeman, waana saddexda dheeman ee ugu qaalisan dunida. Weliba ma aha saddexdii rasmiga ahaa, ee waa kuwa feeg ah. Charlie arrinkaasi aad buu ugu farxay, waxaana aragnaa in gurigiisa ay ku xardhan yihiin sidii uu ninkani ku soo qaban lahaa. Waxa uu dhaqaaqay soo ururinta asxaabtiisa. Qofkii ugu horreeyay oo uu rabay inuu la kulmo waa Captain Jack Mohan Barkash. Filmaanta ayuu u qaabilsan yahay qaybta baaruuda, waxa uuna noqday mid xoogaa dhaga culus. Master Jackna markuu Charlie arkay waa uu soo raacay, waxaana la inoo bidhaaminayaa in ninkan uu horey ula shaqayn jiray Charlie aabihii. Qofka kale oo uu Charlie uu rabay inuu kooxda ku soo daro waa Irani, waana nin isna horey ula shaqayn jiray Charlie aabihii. Khaasatan waxa uu qaabilsanaan jiray inuu jagareeyo luulka iyo in sidoo kale uu fura khasnadaha. Waxaana ninkani kooxda lagu soo daray jabinta khasnadaha Shalimar, waayo isagii ayaa qayb ka ahaa samaynta khasnadahaasi. Qofka kale oo sheekadani ugu muhiimsan in lagu soo daro waa Will yar oo hacker ah, aadna ugu fiican kombiyuutarka. Cunugan yarna waa uu ogolaaday inuu qorshahan uu ka qayb qaato. Kadib hal qof ayaa ugu muhiimsan, waayo khasnada ugu dambeysa albaabkeedii marka la furayo waxaa lagu furaa suul. Suulkaasna cid kale iska maal aha, ee waa Master Grover wiilkiisa. Charlie-na waxa uu soo bandhigay inuu qofkaasi uu isagu u hayo. Dhammaan asxaabtiina waa ay arrinkaas waa ay la yaabtay. Waxa uu soo qabanayaa mid ka mid a ciyaalka xaafadda. Ninkani oo ahaa mid bilaa camal ah, balse waxa uu aad ugu eg yahay wiilka uu dhalay Master Grover. Waxaana loo soo bandhigay inuu lacag badan uu qaato, balse uu fuliyo howlahani. Isagoo u sheegay in muddo 8 sano ah ay kasoo wareegatay maalintii aabihii lagu xukumay xabsi daa'in lana dilay. Muddadaasoo dhan waxaan raadinayay fursadii aan ugu argudi lahaa aniga aabbahay. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Nandu, waa uuna ogolaaday in qorshahan uu isna ka qayb qaato. Hadda qorshihii kooxda isku ururinta waa lagu guuleystay, waxaa la gelayaa qorshihii tababarka. Markaasi Charlie ayaa waxa uu kooxda keenayaa xaruntii uu horey u lahaa aabihii si ay halkan ugu tababartaan. Khaasatan waxa uu sameeyey unug mara dhulka hoostiisa. Qaybtani waxay u samaysan tahay sidii u samaysan tahay khasnada Shalimar oo kale. Waxaana loo sheegayaa in meeshan ay joogaan ilaalo aad u adag. Qofka keliya ee halkani marka lasoo galo ugu muhiimsan waa Nandu. Saasamka khasnada marka lasoo gaarana hal qof suulkiisi ayuu ku furmaya, waana Vicky Carover. Marka halkaasi loosoo gudbo waxaa loo imaanayaa khasnada weyn, balse kahor inta aan la gelin waxaa jira Laser. Laserkan waxaa la rabaa inuu xaliyo wiilka yar ee IT. Kadib marka khasnada loo yimaado, furitaankeedana waxaa qaabilsan ninkani odayga ah. Hadduu ninkani ku guuleysto oo gudaha loo galo, qofka aan security-ga haysan khasnadaasi waxa uu ku jiri karaa 5 daqiiqo oo qura. Waxayna haystaan muddo 5 daqiiqo oo qura inay luulkaasi ku soo dhacaan, haddii kale albaabka ayaa ku xirmaya. Balse qorshaha ugu muhiimsan ma aha qorshaha soo gelitaanka, ee waa qorshaha ka bixista khasnadaasi. Charlie ayaana soo bandhigaya khasnada Shalimar waxay ku taallaa meel dhulka ku hooseysa 150 feet. Meesha ay khasnadu ku taallana waa meesha ay maraan dhammaan biyaha mara dhulka hoostiisa. Dhammaan dhuumooyinkaasi halkaasi mara waa la wada xiray marka laga reebo in Master Grover uu ilaaway hal dhuun ah. Dani iyo sidoo kale Charlie ayaa waxay noqonayaan dadka soo maraya dhuuntaasi. Dhuuntaasi waxay toos u keenaysaa halka ay taallo khasnada. Nandina si nidaamka tooska ayuu u soo gelayaa khasnada. Waxaana la weydiiyey sidee buu waxaanoo dhan ku ogaaday. Charlie-na waxa uu sheegay inuu horey uu shaqaale uga soo noqday xaruntaas.
taasi isagoo qorshaha ugu weyn ay tahay inuu halkaas xog ka soo helo waxa uu xataa soo qaatay furaha lagu furo dhamaan boolashaasi Soomaaritaanka inuu gaasna waxa uu toos ugu xiran yahay qolka Nancy qorshahooda sida kuliya uu ku fulayeen waa inay soo helaan qolkaasi waxa uu sheegay in qolkaasi aan si fudud lagu heli karin balse qolalkaasi la diyaariyay muddo 6 bilood ka hor habeenka luulkaasi goobta la keenayo dhamaan qolalkaasi waxa degan WDC dhamaan qolalkaasi waxa loo qoondeeyay inay degan dadka ka qayb galaya dhaansiga oo qura sida kaliya oo ay kooxda qolkaasi ku heli karaan waa inay ka qayb qaataan tartanka qoobka ciyaarka ee dunida dhamaan dadkii beeshinka arinkaas aad bay ugu caroodeen waayna diideen inay ka qayb galaan ciyaartaasi waxa uu markaas xafti ku bogaadiyay qof kasta waxa uu ciyaaraya ciyaarta uu yaqaan laakiin sida ugu muhiimsan waa in wiilkan yar ee Roy uu badiyaa dhamaan dhibcaha kooxdani kooxdii fikradaasi aad bay ula dhaceen waa ayna isku waafaqeen oo ay isku diyaariyeen tababarkooda waqti shaq dhaxa dhamaan asxaabtii oo waqti qaadanaysa Charlie ayaa waxa uu u sheegay taariikhda aabihii waxa uu sheegay aabahiga waxa uu muddo sanado ku mashquulsanaa sameynta khasnadaha Shilimar ilaa markii dambe uu ku soo biiray in lagu magacaabo Mr. Grover kaasoo ka ganacsada luulka laga keeno Afrika Mr. Grover ayaa aabahigii shuraako la noqday muddo fudud ayuuna aabahay ku dhameeyay sameynta khasnadaasi aabahay ayaana ahaa suulka kaliya ama khasnadaasi cidda kaliya ee furi kartay khasnadaasna waxaa habeenkaasi lagu xareeyay 15 milyan oo dheeman ah dheemankaasi qiimihiisu waxa uu gaaray 300 crore oo lacagta India dollar ahaan u dhiganta 39.48 milyan oo dollar waliba habeenkaasi waxay ahayd habeenka Happy New Year-ka Mr. Grover ayaa odaygu u sheegay in caawa ay tahay habeenka duwan haweenada kale uu cabo cabitaankii ayuuna markaasi sun ugu daray markaasi odaygii halkii ayuu ku soo xayay waxa uuna ku guuleystay in suulkiisu uu ku furo oo dhammaan dheemankii goobta ka dhaco Bilowski markii meeshii maadeen odaygii fariisi ayaa laga helay waxaana lagu xukumay muddo xabsi daa'in ah xitaa ciidanka Bilowski waxay odaygaas ku koreys gareeyeen in odaygaani la soo booqdo dhammaan kooxdii waa ay ku waafaqeen oo ay ku raaceen qorshaha soo dhicista luulkaasi Nandu ayaa sheegay in kooxda uu rabo inuu ku soo biiriyo gabar barta dheesha gabadhaas oo ahayd gabadha ugu caansan ee magaaladooda ee ka taqaana dheesha waana gabar lagu magacaabo Mohini Nandu ayaa Mohini u yimaaday oo u sheegay hadda waxaa la gaaray waqtigaagi waana fursad ugu muhiimsan oo aad dhaansigaaga ku tusi kartid dhammaan dunida Mohinina way aqbashay in ardaydaani ay macallimad u noqoto kadib waqtigii xigay Mohini ayaa u timaaday waxaana halkaas uga bilaabmay tababarkooda intaas markeenu ka gudubna waxaynu aadaynaa maalintii la eelaamiyay tartanka kooxdaana waxay mataleysaa India weli waxaa la gaarayaa maalinkeedii ugu horeysay oo ay soo bandhigi lahaayeen ciyaartooda meesha waxay la yimaadeen maaha ciyaar fiican nimankii maamulayeyna aad bay ula yaabeen siday u ciyaar balse Charlie ayaa tusay muuqaal labada nin oo waqti jeewi degan ku jira waxa uu u sheegay inuu ku fadhiixin doono dhammaan dunida iyo sidoo kale xaasaskooda labadii nin way ogolaadeen in tiimkan lagu daro grupyada ka qaybgalaya finalka kulankaasi markay kasoo gudbeen waxa imaanaya kulankoodii kale waxayna soo bandhigeen ciyaar midii hore ka duwan balse markani taageerayaal aad u badan ayaa goobta joogay dhammaan dadkii ayaan ku kacay xitaa dadkii kale ma aysan kulmin falcelin aad u wanaagsan dadka ayaan waxay bilaabeen been inay suuqa jaamaan ciyaartooda sida ay iskaga soo tageen waxayna yimaadeen qolkooda waxa la sugayaa wiilka yaraa si uu darajadoodii u kordhiyo wiilka yaraa sida ay ku guuleysay isoo ku guuleysay in kooxda India uu ka dhigo qaybta grupyada kooxda ugu sareysa kulanka isreebka hadda waa ay ka gudbeen waxayna hadda ka mid noqdeen madaxweynta tartanka waxaana loo gudbinayaa qaybta ugu sareysa waana qaybta lagu soo bandhigi doono dahabka iyo sidoo kale finalka markii ugu horeysay oo ay baabuurtoodii kasoo dageen ilaa hadda dadkii wali ma jeclaysan waxayna bilaabeen inay ku soo tuuraan waxay gacantooda ku hayeen waxaa lagu soo tuurayay cambaha liinta iyagiina si degdeg ah ayay meeshii uga carareen hadda dhammaan grupyadii marka la soo kala saandheeyay waxaa isku soo hartay 8 kooxood gudiguna waxay diyaariyeen sidii loogu kala saari lahaa 8 koox waxaana la diyaariyay in labo koox la iskugu daro ciyaartii ugu horeysay waxaa la isku daray India iyo Korea marka hab ciyaareedka la eego India ayaa waxay ahayd kuwa aad u liita marka loo eego kuwa kale balse usku daygoodii ma xumeen ilaa haddana bulshadu waxay ku kacsan yihiin kooxaha Hindiya si lama filaan ah si ciyaarta iyadoo socota ayaa dhanka kale cunug yar ka soo dhacay tartanka marka Charlie ayaa kooxdiisi ka orday si uu u soo badbaadiyo cunugan yar arrinkaasi waxay soo jeedisay ku sameysay dhammaan bulshadii tartankaasi daawanaysay kadib ciyaartaasi markii dhamaatay dhammaan kooxdu waa ay niyad jabeen iyagoo u maleeyay inay hadda ay ku guul dareysteen tartanka ilaa markii dambe la gaaray maalintii kala shaadheynta tartanka afartii kooxood ee la rabay in si
sideedan kooxood loo soo kala saaro dhamaantoodii waa la soo kala saaray indiya ayaana waxa lagu daray qolyaha gool dareysay silama filan aase magrafoonki waxa u qabsaday gudigi qaban qaabinayay tartankaasi gudigan waxa uu eelaamiyay in waajib ay tahay in koox tartankan lagu soo daro iyadoo sheegtay in kooxdani aan dib loogu celin dalkooda iyagoo aan ka qayb qeelin tartanka dunida waayo kooxdaasi waxay badbaadisay cunug yar oo ka qayb galayay tartanka kooxdaasi cid kale ma noqon ee waxay noqdeen kooxda India dhammaan bulshadii goobta joogay aad bay ugu farxeen haddii hindidiina waxay yeeleen sumcad ka badan midii hore waxaa loo diyaariyey sidii loo sharfi jiray dhammaan dadkii kale waxaa loo diyaariyey baabuuro khatar ah sidoo kale waxay heleen fan maaliyadeed oo aad u fiican habeenkii kooxdaasi guusha markay aad ugu farxeen dhammaan kooxdii kale marka laga reebo charlie dhammaan kooxda kale marka charlie laga reebo waxay isku waafaqeen in mohoni loo sheego hadafka ay halkan u yimaadeen markii hore waa uu ka soo horjeesaday isagoo diiday in gabadhaas aan waxba loo sheegin haddii sirta loo sheegin ay u baahinayso dhammaan dunida hadalka uu charlie yiri waxaa sidoo kale maqlaysay mohini iyadoo xanaaqsan oo rabta inay meesha ka tagto charlie ayaa ku yiri maadaamaad hadalkeena maqashay waxaa ku qasban tahay inaad hadda ogaatid runteena nasiibka waxa la fahmi kara maaha mohini arrinkaasi waa ay ka ogolaatay balse waxay wax ka weydiisay arrinka aabihii markaasi charlie awal horey asxaabta waxa uu sheegay in aabihiisi lagu xukumay muddo xabsi daa'in ah balse hadda waxa uu sheegay runta ah in aabihiisi marka xabsiga la dhigay uu iska jaray halbowlaha arrin darteeda iyo ninkii saaxiibkiisii oo khiyaamay odaygii waxa uu ku dhex dhintay jeelkaasi dhammaan asxaabtiina waxay wacad ku mareen sida ninkani looga aargudi lahaa waxa uu sheegay aniga ninkaasi aabbahaygii waxa uu dilay hub la'aan ana ma rabo inaan ninkaasi nolosha ku dilo ee waxaa rabaa inaan dunida tuso khiyaanadiisa iyo sidoo kale inaan dunida u fadeexeeyo waxa uu yahay dhammaan kooxdii arrinkaasi waa ay ku waafaqeen xitaa ay ka mid ahayd mohini waxaa la soo gaaray maalinkii tartanka qolka naysi halkii iyagu ka degi lahaayeen waxaa la dejiyey kooxda ingiriiska balse ma haysaan qorshahan ahayn markaasi naandu ayaa go'aansaday inuu qolka galo waxa uuna bilaabay inuu qolkii uu ku matago koliyihii ingiriiskuna markay qolkii yimaadeenna aad bay uga argagixeen foolxumadiisa markaasi charlie ayaa u sheegay inuu qolka u bedeli doono oo ay degaan qolkooda sidii ayay kooxdana ugu guulaysteen inay helaan qolka naysi waxaana lagu dhaqaaqay qorshaha markii ugu horeysay waxaa la diray mohini waxaana loo diray wiilka uu dhalay maser grofar markaasi qorshuhu waxa uu ahaa in lasoo kaxeeyo oo lasoo geliyo wiishka halka irandi iyo charlin ay gelayaan tuubada toos u tagta khasnada cunuga yarna waxau qaabilsanaan doonaa qaybta haakinka iyo in sidoo kale uu kala socdo qaybta ammaanka chag iyo sidoo kale nandi ayaa waxay ku diyaarsanaayeen wiishka markii wiishka uu ninkii soo galayn waxay bilaabeen inay cirbada ku duraan halka ayaa lagu suuxiyey waxaana la geynayaa qolkii hoteelka uu ka deganaa waxaana laga koobagareystay fartiisa qorshaha waa lagu guulaystay nandi ayaana waxa uu soo galay unugiisa rasmiga isagoo hadda ah wiilka uu dhalay maser grofar labadiina waxay toos u soo raaceen tuubada ilaa ay toos u soo galeen halka ay taalo khasnada cunuga yarna waxa uu dhammaan ilaaladii uu ka damiyey qaybta kaamiradaha marka wiilka ay tiiga ah ayaa waxa uu ka damiyey laysarka iraani ayaa hadda waxa uu u dhaqaaqay siduu u qiyaasi lahaa amaba u firi lahaa khasnadani dhowr isku day aakhirkii waa uu ku guulaystay waxayna gudaha u soo galeen khasnada balse waxay la kulmeen arrin kale oo lama filaan ah security kale amaba khasnad kale ayaaba gudaha ku diyaarsan khasnadani balaastiga waxaa loogu talagalay in lagu furo magac qofeed dhammaan kooxdii qof kasta maskaxda ayuu ragragay shan daqiiqo oo keliya ayuunu furnaanaysa albaabka khasnada hal daqiiqo oo qura ayaa u haray inuu albaabkani uu ku xirmo charlie maskaxda ayuu tutuujiyey waa uuna dareemay in khasnadani uu sameeyey isaga aabihii waxa uuna garowsaday in aabihii uusan baswiirka uusan wax kale ka dhigin balse uu ka dhigaya magaca wiilkiisa curadka ah waxa uu ku dayay magiciisii rasmiga aha oo ahaa charlie laakiin nasiib wanaagse sukuuritigii yaraa waa uu furmay waxayna fursad u heleen inay la soo baxaan dhaymanka laakiinse nasiib xumadooda halkii daqiiqa ayaa dhammaatay albaabkii ayaana ku xirmay iraani aad buu u baqsanaa waxa uuna ka walwalsanaa inuu halkani uu ku dhiman doono balse charlie ayaa diyaariyey qorshe kale oo ah inay ka baxaan qaybta sareysa chag ayaa waxa uu qaabilsanaa intuu booyinkiisa uu ku soo xiro qaybta sareysa si uu godkani biyo ugu soo daadiyo iyaguna ay fursad u yeelanayaan in biyaha ay ka sobeeyaan oo ay ka baxaan qaybta ugu sareysa waayo khasanadaasi waxay ku taallay meel dhulka ka hooseysa boqol iyo konton fiit sidii ayaa dhacday biyaha ayaana goobta soo galin waxayna qarxiyeen albaabka qaybta ugu sareysa oo ay ka soo baxeen unugaasi arrinkii ayaa laga warhelay waayo waxaa soo kacay fiki grofar waxa uuna arrinka u wargeliyey aabihiisi dhammaantoodna waxay aadeen
دن كاي خسند كاس مسن غروفر ايا قيبت يمادي او كفوري ميشا لوغا غزاها مركي لسو غلين لولكي غوبت ايو كمغنا نمانكي مالغلياشا ايان وحي ويديان حالك او لولكي يالي واي اساق ايا هوري او شاقين او اساق ونقون كورو قفك كلي اي لولكي حكمين كرا واي باس ويرك اي حيطا فريطان كي خسند دن عيد كلاما غرين كرين ان اساق اهين حد وحا عداتي انو توقي هاي بلسي وحاو اركي عدين ير وان انو جي كسو غلين شارلي انو غاسي ايا لبلابي ان لفرا وحانا لغور هيل انو توس او تغي يقل كنايسي بلسي ان عكلا وحا لغاري وقت جي اكي قيب غلي لهايين عيار تفين الكا وايو وا وقت غودي شارلي اسحابتي سي وحي ربان ان غوت اسكا غسو تغان او ايسان كي قيب غلين ترتان كا بلسي مو هني فكرة داسو دن واي كسو جيد وحي اميسان تهي قد يد وين وحي ربتا ان ودن كيدي اي سمعد وين اي اسو هيتو اي يدو ما اي ربتا ان اي ميشان اي كعررتو هدي اي قول ايسو تي هدي اي قول دريسو تو واو معنى لفهم بكرة بلسي هدي اي سو عررتو واشك اد وين يدو كوحدي واي كهرتي سي اي كيليجيت او غيقب غشو ترتنكا لنا عاكالي مصر غروفري كوحدي سي وحي باريسكو سميني ين تيم كهندويا بلسي مركي بشاشة ده وحال لغشا عي ان اي سو غالين كوحدة شارلي وحانا هدا عداتا ان كوحدة اي ربان ان اي كاقب غالان ترتنكا سي توس سيان اي يغل لغشاكين وحي هدا كاقب غاليين ترتنكو دا مصر غروفر نارين كاسي اد بي وعب سيقلي سي تيم كهندويا وحي سو بنيغان عيار ان ولغود هوري لو اركين عيار تاسي وحي سو جيدتي نما بلشدي داواني سي عيار تا وحي هيلين تاغيري دي اوغو بدني دادكو دامين وحي كو هداقيين مقعا انديا نما سمعا دا اي سو هيين حالك كالي نما عيدا مدي ايا وحي سو قبتين مصر غروفر اسوغ هدو لغو ايدي ان اسوغو نغضي متك حدي لول كاسي مصر غروفر عدين يروا او هيلي واهي حالك كوحدي انديا اي نغطي قولي كو قولي سي ترتنكا وحان لسيه كوبكي قيمة اهان كو فدية حالك مليون او دولار كوب كاسنا صدح دي جيسود وحاكي قد نغانا لولكي فاق اها انتا ninkan ila xirin charlie ayaa waxa uu sheegay magacayga waxa la yiraahdaa charlie waxaan ahay wiilka uu dhalay ninkaad hore u wada shaqeyn jirteen ee manohar waxa uu siiyay hadiyad uu hore u siiyay aabihi waa uu na dareemay in wiilkan yar uu hadda uu ka argutay hadda quliyaha indiya iyagu aan laga shakin ayaa waxay bilaabeen inay ka duulaan airport-ka dubai waxaan aragnaa charlie oo cabitaan cabaya qaybta security-ga ayaa waxay ku amreen in cabitaanka uu qashin ku rido balse dhamaan kooxda kale waxay u maleeyeen in cabitaan kaas oo ahamidku uu ku jiray luulka aad been arinkaas uga murugoodeen waxayna soo fuuleen duulimaadkooda markaasii muhiini ayaa sheegtay in luulkaasi hadda aynu ka samarno waxaana wadanaa jeeg gaari 10 milyan balse markaasii iraani ayaa sheegay luulkaasi waxa uu joogay 300 oo milyan oo karoor markaasii charlie ayaa soo bandhigay in luulka rasmiga ah uu ku jiro koobka luulka hore qashinka loogu daray waa luulkii feeg ah uu koobka ka fujiyay sidii ayuu qoliyo guushii iyo luulkii ba u soo qaateen halka odaygeena lagu xukumay muddo xabsi daa'in ah aad baad ugu mahadsantiin la jaanqaadka muuqaalkani halkan ayuu ku dhamaaday sheekada filimkii Happy New Year inshaallah ku mahadsantay daawashadaada aan ku arko muuqaalkan kii sagaalaha idinkii mahad